أناك ما جري جرينا بس ما جري جرين كيني أنت اللي حريق ذي الله ده هي كيني واي سومالي واي توبي واي جيبوتي واي سومالي لاند واي ما جرينا بس ما جرين تاريخ ذي أنا ما جرت بس ما جرين so that دالين يرى ده أنا بدن history جاي أنا فرحة كم هاي نو لو قدر ربطانا نقول ده هذا سومالي أفغانيس داخلي أف سومالي أف كهويو definitely introductions first magacayga waxa weeye Aasha Abdiqaadir gabar Soomaaliyeed first of all waxaana hay academic person waxaan bartay maadada anthropology la doho imisa taqaano imisa hore u maqashay anthropology anybody in the room waabare that's sad anyway idin sharaxa wax yar anthropology waxa weeye the study of human beings kulligii meesha fadhida waa human beings so I studied human beings master's degree aan ku qaatay I did medical anthropology but waxaan badan xiseeyaa ardayda dhalinyarada social issues siiba gaar ahaan medical issues oo dumarka dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed haysato badan so that's an introduction from my side raali hada ingiriis aan ku hadlaan badan so inta Soomaaligaan soo dhex galgaliyo odol qaata caawo waxa waaye maalin nagu weyn maalin qurux badan maalin taariikhdeeda dadka badan oo Soomaalida especially dhalinyarada 75% of Somali population adduunka dhan joogto waa dhalinyaro people below the ages of 35 wadankeena Kenya waa dhalinyaro majority so takowaad waxyaabo badan aan maqlaa Allah dhaho Soomaalida Kenya marti bay ku tahay interesting how many feel marti inaan ku nahay Kenya do you feel like you're a guest here dagaysta in okay a little bit background anthropology waxaan bartay waxaan aniga isbarto dadkayga barto dadka kala barto bulshada sidee u isku maareysa sidee u dhaqantaa sidee wax u sameysataa that was the drive and then waxyaabaha badan aan ogaaday waxay ahayd dadka iyaga inay fahmin number 1 dadka adiga hadaan isfahmin qofka kugu fadhiyo aqtaada ma fahmi kartid so Soomaalida taariikh dheer 1984 that's the partition of Africa it happened in Berlin a conference was held and Africa was partitioned to suit the powers that be well France Britain Germany and all those countries in Europe so wayna kala qaybsadeen but dadkii jirjiray dhulkii jirjiray ma jirin mise ma jirin were we there before ha tough question dale hada anaga ma jirjirna mise ma jirjirin kee inta la xariiqday oo la dhahay Kenya waay Soomaaliya waay Ethiopia waay Djibouti waay Somaliland waay ma jirna mise ma jirin taariikhdeena ma jirto mise ma jirin so dad dhalinyaradaan badan history geena faraha kuma hayno maanta waxa idin qoran 62 years ani waxa ii xisaabsan 32 years why the last 30 years one kala dantaalne waxba nooma xisaabsaneen wax bartay malahan all the young people bananada iska tagtaagnaayeen hooyooyinka way dhibaataysnaayeen it's not fair to put 62 there we didn't enjoy 62 right another thing dale hada rale hada tough question and another thing how I the last there's an important date independence wa mesha ku qoran 1960 first of july was not an independence day it was a unification day and taariikhda dad dib ugu noqotaan ya la isku keenay five parts of somalia nfd taariikhda ma aysan aw hal dhawaan dabaal degayna and I say no aw wan hadlayna wan fikireyna wan tashanayna ma fahanteen it's not about wan dabaal degayna we having fun dhalinyaranahay it's beyond that waxba aad barateen intii wax baranina wax bartaan so the five big places oo la isku keenay ama fikradaas waqtigaas jirtay waxay adin la isku keenay Soomaalida oo Faransiiska haystay that's Djibouti Somalia British ka haystay that's Somaliland Somalia Italiani ka haystay that's the southern Somalia the largest Somalia Somalia Kenya lagu daro British ka iska haystay that's NFD
Soomaalida Ethiopia lagu daray, that's the Oromia Ogaden region. Ma fahanteen? So everybody calan buu iska wataa. Oh, hello, Kenya. Noqonay Kenya 63 independence qaadatay. Aniga I always say, aniga Kenya waan ka weynahay. Taariikhdayda ka weyn, dhaqankayga ka weyn, luqadayda ka weyn. Ma fahanteen? So anytime somebody says, are you a guest in Kenya? No, Kenya is a guest in me. Ma fahanteen? Yaa lagaa daadicin? Ma fahanteen? Ma fahmi? Waa taariikh kale idin kala raalli ahaada. So maanta waxaan that's a long introduction raalli ahaada. And wax barta, dhalinyaro wax barta. Today ani waxaa idin hortaaganahay as a young person, qof wax bartay. Saa hore idin kugu sheegay I did anthropology. And my inspiration or my line of work is to teach and to do research. So inshallah, sanadada soo socda waxaan rajaynayaa inaan full professor noqdo, balse isma gaarin. Hamina lahaatid dhalinyaro ahaan is important. So it's not maanta iyo TikTok iyo Facebook iyo meel baan taagnaa. You have to think beyond the next 5 years, 10 years, and 10 gaarina. So and talkayga mostly waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada. Qolkan majority of the people fadhiyaan waa dhalinyaro below the ages of 35. Technically you're a youth. How many? So idinku qaldamay. Okay, 8 mala sheegay. So few things I want to touch on. So wadamada adduunka jiro, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, wax lagu gartaa jiro. Badan waxaa waaye magac ama dad ama taariikh ama technology. 4 things. Ma fahanteen? Are you following? Sorry if this is a lecture. Raalli hada. Saddex wax. Magac, taariikh, dad iyo technology. Soomaaliya is very lucky. Dadna waa haysanaa, magacna waa haysanaa. Adduunku meelaa tigtid Soomaaliya yay tahay. Yay tahay. Qof aan garanaynin ma laha calankaas, buluuga, baddaas, dadkaas, dhaqankaas. So it's beautiful thing aan haysano. Dadna waa haysanaa. The majority of dadkeena ama 75% ku dhawaad waa dhalinyaro. So dadkan waa dadka dhisi doona the next 30 years, 60 years to come. Oo fadhiyaan oo ka hadli doonaan wax walba maaragtay higsan doonaan waa dhalinyaro, dad waan haysana. Technology amazing. Podcast ay idinkugu qoran tahay. The guy who made an app. Sorry. So afarti wax waan isku haysanaa, caawa ka bacdi ha laga hadlo, ha laga tashado beyond the dabaaldeg. And it's not just the Luli affairs, but beyond that, ha laga fikiro. Dhalinyaro mar walba tashada, mar walbana TikTok trend maaha, ha la fikiro. Thank you so much. Have a nice one.